بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قدومي أقولها شعبك مدني محمد مرسل عبد الرحمن قدومي كحيينك مدني عبد الولي الشيخ إبراهيم مدي قدومي كحيينك لبعض مدني مهد عبد الله عود اللي بعنا ده شرفت له أقولها شعبك بهذا صحافة ده مدني علي مروين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وغهرين وحان وغم هاد علني قدونك قولها الشعب كيو اللي بان هذا شرفت له إن إي أغلاتين إن آن إذن هر إماذا سي آن واربحين كوبان إذن كغسي وحيا به إي قبصو مي حكومة ده بغل كي مالموت إلا صودا في برنامج كي حكومة دون صوبان دكتي قولها الشعب bishii october 24kii 2020ka wuxuu saldhig u ahaa qorshe howleedka xukuumadda ay soo diyaariyeen golaha wasiirada markii ay waajibaadkoodi guda galeen barnaamijkii xukuumaddu wuxuu qeexayay arrimaha hor tabinta u leh sida dardargelinta doorashooyinka sugidda amniga guud ee dalka gaar ahaan amniga doorashooyinka horumarinta cadaaladda dabo heshiisiinta dowlad wanaagga la dagaalanka musuqmaasuqa kobcinta dhaqaalaha tayeynta adeega bulshada iyo xakamaynta masiibooyinka sida caabuqa COVID-19 ayaxa abaaraha iyo fatahaadaha barnaamijkii ay xukuumadda golaha sharafta leh u soo gudbisay wuxuu ku qotomay qorshe 100 maalmood oo hortabin u leh xukuumadda buugyaradii liidiin qaybiyey waxaa lagu soo koobay waxqabadka xukuumadda ee 100 maalmood ee ugu horeeyay waxaadna ka heli kartaan qoraallo faahfaahsan oo ka hadlaya tallaabooyinka aan qaadnay si looga dhabeeyo higsiga iyo himilooyinka shacabka soomaaliyeed qorshaha 100 maalmood waxa uu ku salaysnaa baahiyaha kala duwan ee ka jira dalka gaar ahaan waqtiga lagu jiro ee xilli doorashadka ah kaasoo u baahan karti iyo dadaal dheeri ah اللي بعنا ده شرفت له مدن يلي مروا ينسي الله فضيه وده شقين تهي ده دولة ده يلي حسابتن كو ده وحي حكومة ده وزارة ده اوكي بيسي افر تير او كلاه كو تير كسياسة ده لو دنيا هي او اي كو روسيين وزارة ده هل بوله هو تابو قلين تهنان كدولة نما ده ادالك ايو ارمها سياسة ده لابو تير كهرمار انت نقاله او اي كمي دي وزارة ده كو شقاله له وحصو سارك ايو هرمار انت نقاله saddex tiir ka amniga iyo cadaaladda oo ay hoos yimaadaan wasaaradaha iyo hay'adaha ku shaqada leh ammaanka cadaaladda iyo cadaaladda afar tiirka horumarinta arrimaha bulshada ay ku urursan yihiin wasaaradaha bixiya adeegyada bulshada isla markii ay xukuumaddu howlgashay waxa ay golaha wasiiradu yeesheen banbax saddex maalmood ah oo ay ku qorsheynayeen howlaha la qaban karo 100 maalmood ee ugu horreeya ee ay ku egtahay maanta oo ay tahay 10 bisha February 2021. Xildhibaanada sharafta leh mudan yaal imar weyn si aan u xoojino isla xisaabtanka daahfurnaanta maamul wanaagga waxaan wasiir kasta la galay oo la saxiixday ahdi ay ku jiraan dhammaan howlaha ay ballan qaadeen in ay wasaaradahoodu ku hirgeliyaan 100 maalmood gudahooda tiir kasta wixii uu qabsoomay waxa ay ku faahfaahsan yihiin buugyaraha hortiina yaallo oo hore idinkugu qeybiyay sida darteed ma rabo in aan waqti idinkaga qaado laakiin waxaan rabaa in aan si kooban ugu bidhaamiyo kow tiirka horumarinta dhaqaalaha horumarka laga gaaray horumarinta dhaqaalaha waxaa ka mid ah xukuumaddu waxay ku guuleysatay kordhinta dakhliga tusaale dakhligii ka soo xarooday degada Muqdisho wuxuu sare u kacay 300 7 million 8 million ayaa la qaadi jiray bisha November waxa uu gaaray 12 million iyo 600 taasoo noo suurtagelisay inaan sii joogteyno xuquuqda shaqaalaha iyo ciidamada xukuumadda waxay dardargelisay nidaam deyn cafiska iyadoo fulisay dhammaan bartilmaameedyadeedii looga baahnaa xukuumadda waxay dardargelin ku sameysay horumarinta heshiisyada ganacsiga ee laba dhinacalaha ah kuwa gobolka Komesa heshiiska dalalka Afrika ee ganacsiga horta ah iyo
kuwa caalami ah ee ugu horeeya hay'adda ganacsiga adduunka WTO. Xukuumadda waxay xoojisay dhismayaasha dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha gaar ahaan wadooyinka isku xira magaalada Muqdisho gudaheeda jidka weyn ee u dhexeeya Muqdisho Afgooye iyo kuwa kale. Tiirka labaad oo ah tiirka horumarinta arrimaha bulshada, xukuumaddu waxay sii waday bixinta adeegyada bulshada iyo ka hortagga aafooyinka. Waxyaabaha lagu guuleysana waxaa ka mid ah ka hortagga la tacaalidda iyo u diyaar garowga masiibooyinka sida caabuqa COVID-19, anyaxa, abaaraha iyo fatahaadaha, xoojinta isdhexgalka bulshada, nabadda iyo dhab heshiisiinteeda oo loo marayo horumarinta isboortiga, ugu dambeeya tartankii ciyaaraha ee dowlad goboleedyada, iyo nabadaynta beelaha Soomaaliyeed ee colaadda dhex yaalleen. Dhammaystirka istaraatiijiyada qaran ee shaqo abuurka, diyaarinta qorshaha ilaalinta iyo xaqiijinta qoondada haweenka 30% ay ku yeelan doonaan haddii Ilaahay raali ka noqdo baarlamaanka 11-aad. Saddex, tiirka amniga iyo cadaaladda wuxuu xoogga saaray hirgelinta qorshaha kala guurka amniga qaran, kaas oo u gogol xaaraya xoreyn dhammaystiran oo dalka ka dhacda iyo dhammaystirka hannaanka cadaaladda iyo garsoorka. Waxaana ka mid ah xukuumadda waxay furtay inta badan wadooyinkii xirnaa ee magaaladan aan ku noolnahay ee Muqdisho, taas oo culays ku ahayd dhaqaalaha iyo isku socodka bulshada caasimadda oo aad markhaati ka tihiin. Tababaridda, qalabaynta iyo howlgelinta ciidamada ka hortagga walxaha qarxa, qaabaynta qaab dhismeedka hoggaanka sahanka iyo sirdoonka ee ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ka mid ah diyaarinta qorshaha amniga doorashada 2021. Xildhibaanada sharafta leh, madaxweyn mudanyaal iyo marwooyin, anigoo ka faa'iideysanaya munaasabadan waxaan rabaa in aan wargeliyo shacabka Soomaaliyeed in uu xil naga wada saaran yahay ilaalinta amniga iyo xasiloonida dalka. Qofna lagama aqbalayo inuu isku dayo qalqalgelinta amniga iyo deganaanshaha dalka. Dowladnimadu aan maanta haysanaa waxay noogu fadhidaa qiimo aad u weyn oo aad wada ogsoon tihiin, waxaana waajib nagu ah in aan wada ilaashanno oo aan ka ilaashanno dhammaan cadowga gudaha iyo dibaddaba. Soomaalidu waxay tiraahdaa uguna mahmahayaa nin aan ku furi doonin iyo ku rarin, marka waa inaan ilaashannaa amnigeenna. Afar, tiirka siyaasadda loo dhan yahay, waxaa nooga qabsoomay howlo hortabin u leh xukuumadda ay ugu waaweyn yihiin dardargelinta arrimaha doorashooyinka, dhisidda golayaasha deegaanka oo aan ka hirgelinay gaalkacyo galmudug, haddana wejigii ugu dambeeyey laga dhaqangelinayo magaalooyinka kale oo ay ka mid tahay Samareeb, xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga, ka qaybgelinta bulshada rayidka ee arrimaha masiiriga ah ee la xiriira doorashooyinka. Xildhibaanada sharafta leh, mudanyaal iyo marwooyin, sidii aan hortiina ka ballanqaaday, xukuumaddaydu waxa ugu weyn oo ay marxaladdan laga sugay waa hirgelinta doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliyeed, doorashooyinkaas oo u dhaca si hufan oo xor iyo xalaal ah. Waxaan dadaal dheer u galnay sidii loo xaqiijin lahaa doorashooyin la isku raacsan yahay, waxaana geed dheer iyo geed gaaban u fulnay sidii aan waajibka naga saaran u gudan lahayn isla markaan u dhaqangelin lahayn doorashooyin la isla ogol yahay. Waxaa maragma doonta ah inaan safarro ku tagnay dowlad goboleedyada qaar inta shir oo aan la yeelanay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, siyaasiyiin kale, bulshada rayidka ah, si aan isugu soo dhaweyno arrimaha lagu kala aragti duwan yahay ee doorashooyinka. Sida aad ogtihiin, iyadoo laga amba qaadayo go'aanadii hordhacahaa ee lagu gaaray shirarkii Dhuusamareeb 1, 2, iyo 3 laguna soo gunaanaday magaalada Muqdisho 17 Sebtembar 2020, waxaa golaha wadatashiga qaranku ku heshiiyeen mabaadii guud ee doorashooyinka dalka. Heshiiskaas waxaa kulan wadajir ah ku ansixiyey labada aqal ee baarlamaanka federaalka 26 Sebtembar 2020. Habraacyada heshiiska doorashooyinka ayaa lagu qeexay qaabka doorashooyinka, ergooyinka, degaan doorashada, qoondada haweenka, iyo in doorashooyinku ku dhacaan waqtigooda.
sidoo kale golaha wada tashiga qaranka waxay 1 Oktoobar 2020 soo saareen abraac iyo muhiim ah oo ah dhaqangelinta doorashooyinka kaas oo faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay jadwalka doorashooyinka degan doorashooyinka adin sheega asteenta kuraasta golaha shacabka iyo hanan u gaar ah doorashooyinka Soomaaliland waxa xusid mudan in ay tirada ergooyinka wax dooranaya iyo degan doorashooyinka ka hor marsan yihiin marka loo barbardhigo doorashooyinkii 2016-17 taas oo gogol xaar u ah in hadduu Alla subxaanahu wa ta'aala raali ka noqdo 2025-ka ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah iyadoo oo daahfuran iyadoo duruufo adag lagu jiro isla markaana aan ogsoonahay waajibka gaarka ah ee naga saaran in aan doorashooyinku ku dhacaan waqtigoodii waxaan qaadanay tallaabooyin ku qotoma hirgelinta heshiiska 17-kii September 2020 si loo fuliyo heshiiskaasi waxaan qaadanay tallaabooyin muhiim ah qabsoomidda doorashooyinka labada aqal annaga oo magacaabnay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal guddiga maamul ee doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka la tashiyo ballaaran kadib waxaan noo suurta gashay magacaabista guddiyada doorashooyinka heer federaal kuwa dowlad goboleed inta heshiisku dhigayo iyo ay xukuumadda magacaabdo kuwa maamul ee doorashooyinka Soomaaliland banaadiriga iyo guddiga xalinta khilaafaadka xukuumadu waxay kaloo dejisay qorshaha amniga doorashooyinka iyo miisaaniyadii loogu talagalay in lagu fududeeyo habsami u socodka doorashooyinka waxyaabahaas oo idil waxay muujinayaan sida aysan marnaba xukuumadeedu uga gaabin in dalka hore loo dhaqaajiyo la xoojiyo dhaqanka dimuqraadiyadda ee aan ku heshiinay lana joogteeyo dhaqanka qor isku dhiibka ah ee ay Soomaalidu heshiisku tahay xildhibaanada sharafta leh mudanyaali mar weyn 6 bishan February waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda idin faahfaahiyay dadaalladii ay dawladda federaalku ku gashay in ay wadanka ka qabsoomaan doorashooyin xilligoodii ku qabsoomay isla markaana uu idin la socodsiiyay tanaasulaadkii iyo dulqaadkii ay dawladdu muujisay si ay u qanciso cid kasta oo wax tabanaysa sida aad la socotaan aniga iyo xubno ka mid ah xukuumaddeedu waxaan safarro shaqo ku tagnay dawlad goboleedyada qaarkood annagoo kulamo la tashiya la yeelanay madaxweynayaasha dawlad goboleedyada Koonfur Galbeed Puntland Galmudug qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo hoggaanka bulshada rayidka kulankii ugu dambeeyay ee Samareeb 4 madaxweynaha jamhuuriyadda ra'iisul wasaaraha madaxweynayaasha dawlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxay ku bixiyeen dadaal aan la soo koobi karin iyadoo ay dawladda federaalku ay ka muujisay tanaasulaad badan waxyaabihii la isku hayay haddaba waxaa laga maarmeen in si daacad ah looga wada xaajoodo caqabadaha ku horgudban hirgelinta heshiiska doorashooyinka ee la gaaray 17-kii September 2020 xildhibaanada sharafta leh mudanyaali mar weyn waxaan soo dhaweynayaa dadaalada lagu doonayo in isfaham buuxa laga gaaro arrimaha doorashooyinka anigoo xoojinaya shirkii wada tashiga arrimaha doorashooyinka ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda in la qabto 15-ka bishan February ugu dambeyn waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa hore ayaan doorashooyin u soo qabsannay innaga oo intaan ka Italiya maanta waxaan haysannaa dhammaan aqoontii kartidii niyadii aan doorasho ku gali lahayn sida aan hortiina hore uga ballanqaaday waxaan u taaganahay hirgelin doorasho xor iyo xalaal ah xukuumad ahaan waxa waajib shaqo naga saaran yahay hirgelinta doorasho hufan xalaal ah la isla wada ogol yahay waxaan hortiina ummada Soomaaliyeed uga cadeynayaa inaan u taaganahay hirgelinta doorashada iyo inaan wixii caqabada ah aynu horyaalla ka wareejino fududeyno cidda u xil saaran u madax bannaanaato awood siino guddiyada doorashada iyo hay'adaha kale ee shaqada ku leh waxaan ku dardaarmayaa isku duubni walaalayaashii Soomaalida iskaashi wada shaqayn wanaagsan waxaan ku dardaarmayaa idinkala dardaarmayaa walaalayaa xildhibaanada ah in qof kasta oo muwaadin ah kaalintiisa ka qaato marxaladan kala guurka ah waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu مقنع عدو
aad iyo aad u mahadsantiin xildhibaanada sharafta leh sida degelaanta leh oo aad u dhageysateen warbixinta boqolka maalmood ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane ra-iisul wasaare adigana waa kaaga mahadcelinaynaa waanu ku fasaxayna waa fasaxanta aad iyo aadaan idinku mahadcelinaynaa sida sharafta badan ee aad u dhageysateen hadal jeedintii ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya kulamada dambe oo xiga sidii caadadan oo ahayd waa la idin soo sheegi doonaa maanta kulanka annaga halkan uu ku xiran yahay.